cabdi iftin oo loo yaqaan soomaali kawbooy waa haliyey soomaaliyeed oo caan ka noqday gudaha iyo dibadda dalka gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey isagoo si aan caadi ahayn uga dhex muuqday halganka ka dhanka ah damaca guracan ee itoobiya ka leedahay soomaaliya cabdi iftin waa dhallinyaro firfircoon oo u adeegsada baraha bulshada si xirfadaysan taasoo ka dhigtay inuu yeesho taageero baaxad leh oo uu ka helo shacbiga soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada waxa uu isticmaalaa aaladaha casriga ah ee bulshada si uu u, u baraarujiyo dadka soomaaliyeed uguna mideeyo halganka difaaca dalkeena hooyo isagoo si weyn u muujiyey jacaylka iyo dareenka qotada dheer ee uu u hayo calanka buluugga ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu isku dayey inuu dhallinyarada soomaaliyeed ku wacyigeliyo inay ogaadaan cadowga gudaha iyo dibadda ee dalkeena cabdi iftin wuxuu si cad uga hor yimid qorshaha gumaysiga etoobiya oo muddo dheer doonaysay inay saamayn ku yeelato arrimaha gudaha ee soomaaliya gaar ahaan gobollada ku yaalla xuduudaha labada dal iyo badeena isagoo adeegsanaya awooddiisa ku aadan baraha bulshada ayuu bilaabay ol'ole wacyigelin ah oo dhallinyarada soomaaliyeed lagu guubaabinayo inay kaga hortagaan damaca xun ee itoobiya iyo kuwa u adeegaya cabdi iftin wuxuu ku guulaystay inuu mideeyo kumanaan dhallinyaro ah oo soomaaliyeed oo iyaguna go'aansaday inay qayb ka noqdaan halganka kadhanka ah cadowga itoobiya gaar ahaan orommada uu ka dhashay abii axmed oo ah ra'iisul wasaaraha itoobiya orommadu waxay u arkeen cabdi iftin halis weyn oo ka dhan ah qorshahooda siyaasadeed ee ay ku doonayaan inay ku wiiqaan soomaaliya sidaas darteed waxay bilaabeen inay adeegsadaan dad soomaali sheeganaya balse dhab ahaan u adeegaya itoobiya kuwaas oo loo yaqaan cadowga gudaha mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu cadcad ee qorshaha oromada fulinaya waa nin lagu magacaabo xuseen oo ku nool maraykanka islamarkaana ku shaqaysta baraha bulshada iyo wadidda taraagga xuseen oo aan lahayn rabitaan qaranimo ayaa la sheegay in lacag looga soo dhiibay itoobiya gaar ahaan dhinaca oromada si uu sumcadda cabdi iftiin u dhaawaco xuseen iyo kooxdiisa waxay suuqa soo geliyeen dacaayado been abuur ah oo ay ku sheegeen in cabdi iftiin u shaqeeyo kiniisad islamarkaana yahay nin masiixi ah oo qarinaya diintiisa waxay faafiyeen sawiro been abuur ah oo lagu dhejiyey calaamadaha masiixiga si loogu marin habaabiyo dadka soomaaliyeed dacaayadda waxaa sii dheer inay soo bandhigeen muuqaal la soo jarjaray oo ka mid ah waraysi uu cabdi iftin kaga jawaabayey suwaal la xiriirta diinta gaar ahaan sababta nebiyada ay rag u wada yihiin suwaashaas waxaa cabdi iftin weydiiyey qof gaal ah waxaana uu ka sheekaynayay aragtida diimeed ee arrintaas balse waxay ka soo gooyeen qayb yar oo hadalkiisa ah si ay dadka uga gadaan in uu masiixi yahay ujeeddadoodu waxay ahayd in bulshada soomaaliyeed looga dhaadhiciyo in cabdi iftin yahay masiixi taas oo ay, ay ku doonayeen inay sumcaddiisa ku baabiyaan si uu ugu fashilmo halganka uu kula jiro itoobiya iyo taageerada uu ka haysto dadka soomaaliyeed inkastoo uu jiro dagaal ballaaran oo lagu hayo cabdi iftiin haddana ma uusan joojin halgankiisa waxaana uu noqday halyey soomaaliyeed oo aan si sahlan loo joojin karin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay halyey ka soo dhex baxay ummadda soomaaliyeed waxaana uu cadow badan ka kasbaday dhinacyada itoobiya iyo gudaha soomaaliya labadaba dagaalka dacaayadaha ah ee lagula jiro cabdi iftin waa mid cadowga itoobiya ku doonayaan inay ku jibiyaan niyaddiisa hase yeeshee taageerada xooggan ee uu ka helayo shacabka soomaaliyeed ayaa si weyn u adkaysay in la wiiqo soomaali badan ayaa garab istaagtay cabdi iftin iyagoo fahansan muhiimadda halgankiisa iyo sida uu ugu istaagay difaaca qarannimada iyo sharafta soomaaliyeed cabdi iftin oo hadda caan ku ah magaca soomaali kawbooy wuxuu tusaale u yahay qof dhiiran oo aan ka gabanin inuu runta u sheego shacabka soomaaliyeed kana hortago cadowga dibadda iyo kuwa gudaha ee isku dayaya inay wiiqaan horumarka iyo madax banaanida dalka qof walba oo soomaaliyeed oo damiir leh waa inuu garab istaagaa cabdi iftin maadaama uu yahay mid ka mid ah dadka sida hagar laanta ah ugu adeegaya qaranka iyadoo uusan ka baqayn hanjabaadaha iyo dacaayadaha beenta ah ee loo adeegsado waxaa la og yahay in qof kasta oo halganka dhabta ah u gala difaaca dalkiisa uu cadow badan yeelan doono balse taariikhda ayaa xusi doonta magaca cabdi iftin sida halyeyga soomaaliyeed ee u istaagay xaqiijinta masiirka dadka soomaaliyeed cabdi waa iftiinka cusub ee dhallinyarada soomaaliyeed waxaana laga yaabaa inuu noqdo tusaale lagu daydo maadaama uu dhiirigelin iyo rajo geliyey jiilka cusub ee doonaya inay arkaan soomaaliya oo xor ah oo aan la cabburin cabdi iftiin iyo halgankiisa waa kuwa waara waana inaan dhammaanteen u istaagnaa inaan garabkiisa ahaano si aan u xaqiijinno himilooyinkiisa iyo kuwa ummadda soomaaliyeed komentiska ku soo wada qora guul cabdi iftin iyo fiifa cabdi iftiin